soo dhawaada warka subaxnimo ee Alansida Media fadlan haddana ku cusubtaa subscribe sharka meelka furu daawo wararka ugu dambeeya waa subaxnimo arbaca ah khudbad xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah doorka dalalka Qatar Imaaraadka iyo Kenya ay ku leeyihiin doorashada dalka Soomaaliya isla markaasina lacag xoogan inay ku bixiyaan halkaasi laga yaabo dowladda uu hoggaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dagaal diblomaasiyadeed ku qaaday dalka Kenya oo ay ku eedeysay inay faragelin xoogan ku hayso doorashada Soomaaliya markii ay cadaadisay Axmed Madobe iyo musharaxiinta ay u soo dirtay Muqdisho talaabada isdaba joogga ahi ee madaxweyne Farmaajo uu qaaday ee ka dhanka ahi Kenya waxay siyaasiyiinta mucaaradka ku sheegeen inay kaliya tahay olole uu doonayo inuu madaxweyne Farmaajo ku galo isagoo doorashadii hore ku galay wadaniyad iyo diidmada kaalinta Itoobiya isla markaasina doorashadii 2017 oo ku guuleystay naceebka Itoobiya doorashada Soomaaliya ma qarsooneyn in dalal badan ay faragelin xooggan oo toos ah ku hayaan arrimaha Soomaaliya siiba xilliyada doorashada waxaana dalalka waaweyn ee faraha kula jira doorashada Soomaaliya ka mid ah Qatar Imaaraadka Kenya Itoobiya iyo dalal kale oo fara badan laakiin waxa arrin cusub noqotay ololaha doorashada ee ku wajahan Kenya oo kaliya dalka Qatar iyo Imaaraadka ayaa la sheegaya in lacagta ugu badan ku bixiyaan doorashooyinka Soomaaliya si xillibaano loogu soo saaro sida uu sheegay hanti dhowrihii hore ee dalka Soomaaliya Dr. Nuur Faarax lacagta dowladda Qatar ka timid doorashadii hore ee 2016 ayuu sheegay inay gaaraysay 8 milyan oo dollar sidaasina madaxweyne Farmaajo ku soo baxay safiirka dowladda Qatar ee Muqdisho Xasan Xamsa ayaa beeniyay inay wax lacag ah ku bixiyeen doorashada Soomaaliya 2016 oo uu ku soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddana aysan wax taageero ah siin doonin musharax madaxweyne barnaamijka galka baarista ee VOA ayaa lagu faaqiday tuhumada laga qabo dalalka faraha kula jiro arrimaha Soomaaliya sida Imaaraadka Carabta iyo dalkaasi Qatar si kastaba ha ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa geed dheer iyo geed gaaban u fuulay sidii uu dalka mar kale u xukumi lahaa isla markaasina lacagtii ugu badneyd abid ayuu ku bixinayaa doorashada Soomaaliya ayaa iminka meel xun maraysa isla markaasina mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn iskaga soo horjeedo lama oga Imaaraadka iyo Kenya shaqsiga ay maalgelin doonaan dhinaca kale wafdi ka socday UK oo la kulmay madaxweyne Farmaajo iyo cadaadis la xiriira doorashada oo bilowday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay wasiirka arrimaha Afrika ee UK James Dudridke ayaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ahay qoraal ka soo baxay fila Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Farmaajo uu la wadaagay qorshayaasha hirgalay ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka xaqiijiyeen dib u dhiska ciidamada la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa horumarinta dhaqaalaha iyo cadaaladda dib u heshiisiinta wasiir dowladaha arrimaha dibadda Soomaaliya Balal Maxamed Cismaan oo kulanka ka qayb galay ayaa ka warbixiyay wadahadallada miro dhalka ahi ee dhexmaray labada dhinac iyadoo la isla qaatay adkeynta iskaashiga dhinacyada amniga dimuqraadiyadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya waxaa ka go'an horumarinta siyaasadeed arrimaha dibadda ee ku dhisan iskaashiga labada dowlad waxa ayna isla qaateen dardargelinta dagaalka ka dhanka ahi argagixisada Al-Shabaab adkeynta dimuqraadiyadda xoojinta xiriirka soo jireenka ee Soomaaliya iyo UK kor u qaadidda taageerada dowladda Ingiriiska iyo maalgashiga dhankiisa wasiirka arrimaha Afrika ee UK James ayaa dowladda ku bogaadiyay guulaha tallaabsatay ee hannaanka dib u habeynta ciidamada kobcinta dhaqaalaha iyo qorshaha hirgelinta doorashada ila wareedda lagu kalsoon yahay ayaa Calansida Media u sheegay in kulanka sidoo kale looga hadlay muranka ka taagan doorashada Soomaaliya iyadoo dowladda UK ay adkaysay sidii xal loogu gaari lahaa arrintaasi xubna ka tirsan madaxtooyada oo codsaday in magacyadooda la shaacin ayaa sheegay in wafdiga UK ay madaxweynaha ku cadaadiyeen inaan la qaban doorasho aan heshiis lagu wada ahayn taasi oo sidoo kale uu shirkii iskaashiga Soomaaliya ee Dorad uu ka sheegay safiirka UK Soomaaliya kulanka ayaa bilow u ah kulamo kale oo la filayo in beesha caalamka ay la yeelato dhinacyada isku haya siyaasadda dalka si xal buuxda looga gaaro dhanka kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kadib kulan soo dhaweyn ahay ugu sameeyay xafiiskiisa wafdiga UK waxa uuna dul istaagay dadaalada xukuumadda ee hirgelinta doorashada dalka si ay waqtigeeda ugu qabsoonto iyadoo la raacayo heshiiskii siyaasadeed ee ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kulankan waxaa kala qayb galay madaxweynaha wasiir dowlaha madaxtooyada mudane Xasan Macalin Khaliif iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Balal Maxamed Cismaan halka dhanka Ingiriiska uu ka qayb galay danjiraha UK u fadhiya Soomaaliya Master Ben
xog xasaasi ah marwada koowaad ee qaranka marwada madaxweyne farmaajo oo lacago ku bixinaysa dib u soo doorashada madaxweyne farmaajo islamarkaasina kulamo xasaasiya ka wada magaalada muqdisho kulan qada sharafa iyo isxog wareysi oo ay la qaadatay guddoomiyaha baarlamaanka galmudug mudane brofeser maxamed nuur gacal wasiir cabdisheekh axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka banaadir cabduqaadir maxamed canaboro kulanka waxaa looga hadlayay arrimaha doorashada soomaaliya iyo dib u soo laabashada xukunka madaxweyne farmaajo islamarkaasina marwada koowaad ee madaxweyne farmaajo waxay xusulduub xooggan ugu jirtaa si uu ninkeeda ugu soo laaban lahaa 4 sano maanta wixii ka bilowdana 2 bil ee u dhiman tahay xubnaha ay la kulantay marwada waxay u ballan qaadeen wixii karaankooda taageero u muujiyeen madaxweyne farmaajo iyagoona lacag loo ballan qaaday hadduu madaxweyne farmaajo dib ugu soo laabto islamarkaasina ku harqin doonto lacag aad u fara badan si kastaba ha ahaatee marwada koowaad ee qaranka marwa saynab ayaa xusulduub xooggan ugu jirto ama ololo ugu jirto sidii madaxweynaha uu dib ugu soo laaban lahaa dhinaca kale xaaladda ka dhex taagan kenya iyo soomaaliya oo xaalad adag ka abuurtay dalkaasi kenya xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dalalka soomaaliya iyo kenya ayaa saameyn badan ku yeelatay ganacsatada qaadka kenya waxayna dadka ka ganacsada iyo kuwa tacbada ay sheegeen inay nolol xumo aad u liidata ee ka soo gaartay halkaasi xiisadda labada dal aad ayay u sii xumaatay kadib markii toddobaadkii hore oo ay dowladda soomaaliya u yeertay safiirkii u fadhiya dalka kenya waxaana xiga in dadka kenya u fadhiya muqdisho ay ku amartay inuu tashi ugu laabto dalkiisa horaantii sanadkani dowladda soomaaliya waxay joojisay qaadka sabab uga dhigtay jiritaanka xanuunka caabuqa 19 balse waxaa moodaa in bilooyinkii u dambeeyey ay soo baxday inay arrintu ka weyn tahay maadaama qaad laga keeno dalka etoobiya la geeyo magaalooyin ka tirsan soomaaliya marina tonya oo ah haweeney dalka kenya u dhalatay kana mid ahay beeralayda qaadka ayaa b b c da uga warbixisay xaaladeeda nololeed tan iyo markii la joojiyay qaadka waxayna sheegtay inay waayeen wax ay cunaan dhibaato nololeed ayaan dareemayaa waxaana soo wajahay fakhri lacag la'aan darteed in aan wax cunno waa dhib raashinkii waa uu naga dhammaaday carruurta wax aan siinno ma lahan dhibaato ayaa inagu habsatay tan iyo markii la mamnuucay in la dhoofiyo jaadka ayay tiri beeralayda jaadka waa markii labaad oo ay la kulmaan jab weyn maadaama 6 sano ka hor dalweynaha britain laga joojiyey in loo dhoofiyo qaadka waxayna taasi keentay in suuqa ugu weyn oo ay haystaan dadka reer kenya uu noqday soomaaliya sida laga soo xigtay ururka ay ku midoobeen ganacsatada jaadka kenya maalintii 50 tan oo qaad ahay ayay u dhoofin jireen soomaaliya waxayna ka heli jireen lacag gaaraysa 140,000 oo dollar balse waxaas oo dhan meesha ayay ka baxeen waxaana soo wajahday nolol xumo baahsan inta la og yahay dowladda soomaaliya waxay kenya ku eedeysay inaysan dhanka diblomaasiyadda aad ugala shaqayn dowladda soomaaliya waxayna hor dhigtay shuruudo adag si loo fasaxo jaadka walow ay kenya beenisay haddana kenya waxaa lagu eedeeyey inay si dadban faragelin ugu hayso siyaasadda soomaaliya gaar ahaan garabsiinta kooxaha mucaaradka ku ah dowladda maadaama lugaha la sii gelinayo waqtigii doorashada dalka islamarkaasina kenya ayaa halkaasi ku baaba'day dhinaca kale hay-adda socdaalka soomaaliya oo amar ku soo rogtay muwaadiniinta kenyaanka ahi hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa soo saartay amar khuseeya socdaalka muwaadiniinta kenyaanka ahi ee doonaya in ay ku safraan ama u soo safraan gudaha dalka soomaaliya waxa ay sheegtay in dhammaan muwaadiniinta kenyaanka laga doonayo in safaaradda soomaaliya ee nairobi ay ka soo qaadato fiisaha dalka lagu soo galayo hay-adda ayaa sheegtay in ciddii sharciga haree marta lala xisaabtami doono sidoo kale muwaadiniinta kenyaanka ah ee ku safraya baasaboorka diblomaasiga ahi waxaa looga baahan yahay in ay ogolaasho ka soo qaataan wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya